السلام عليكم ورحمة الله وبركاته صاحب يا لمانتين أد بعدين سلامي ما أنت وحرر هالك إن أنا وأنك سو قد بي سؤال وحوية رنتي أد يقول صلى الله بتقول لأن هذا بدن قد يسوي ديان وأسيد الله سمي يوتيوب channel brand new أسيد الله سمي إن شاء الله وحرر بإن أنا وحوي تاب كمبيوتر كأن أنا step by step يدين سو كمبيوتر كموبايل كوحوية إن واتكسر مسكرت هذا لبضة باستعمالي حدا موبايل استموبايل كهذا بعد ستيب كان واكو راعي كرتا افيلبل وي سدو كان الكمبيوتر كان واكو سمي كدا مركا وحا روا ان براند نيو شانل او يوتيوب شانل ان قاب كو لو سميو متقانا فروم دي بيجن ان شاء الله ان هلكان ان كو سو غودبي هدو الهي انت ان فيديو غودن صاحب يال ان وحان كا عصني ان وحا وي فيديو لكن سهل هدا وحا فاكيشن سدو كان شانل سبسكرايب نو سايد هدي اج عشا قاب كو اونلاين كلو شخص اولموست ايفري داي aan ku soo gudbiyay waxa weeye channel kan ee sidoo kale saaxiibyal ee saaqtiin waxa weeye course of affiliate marketing waa marba waan ugu soo biiri kartaa dhalinyaro badan marba su'aalo soo weydiiyo course waxa weeye video tutorial diyaarsan weeye marka diyaar garowdid bal mataqaana ee marka soo ku soo biiri kartaa wax waqti ku xiran ma aan ama xil list diwaan gali ma ahan soo marka waxa weeye payment method soo ogeedeen ba waxa ku soo kordhiyay ee paypal iyo waxa weeye xawaalad awl paypal baa lagu bixin jiray hadii la ka xawaalad lagu bixin kara insha Allah Instagram ka igala soo halkaas aan ka caawinaya wixii su'aalaha marka insha Allah saaxiibyal waxa raa inaan straight to the point noqono computer ka aan insha Allah halkaan aan idigu soo gudbiyo waxaa saaxiibyal marka waxa soo fursad dabcan website ka official ka ee youtube.com www.youtube.com ba soo fursad brand new markuu yahay wax ama taqaana gmail ama google account oo soo kugu xirsan mobile-kaaga ama computer-kaaga halkaan ku saaray ay ku qoranta sign in hada samee marka hada waxaan si official inaan u sameeyno youtube channel brand new ah aan baran si official u sameeyno marka sign in ba leedahay calaamadana ku dhufanaysa marka sign in dhahdid hadii aad leedahay mataqaana google account aad ku leedahay account ama gmail aad leedahay wuxuu ku saaray emailadaada marka marraba aniga ku ina ku sameeyo mid cusub maadaama aan account cusub sameeyay sameeyay marka waxa ku dhufanaysa use another account marka aad ku dhufatid halkan buu ku saaraya saaxiibyal qodobkan baad doonaysaa ama halkan aad click ku siinaysaa create an account account cusub maadaama aan sameeyno create an account baad leedahay marka saddex baa loo qoyo for myself for my child to manage my business baa wuxuu ku leeyahay kala doordooro waxa kula tanaya doortay mid u dambeeyso ah to manage my business waxa u dooranaysa oo for myself oo kaga duwan yahay labadaas ka koray ka u dambeeyay kala duwan yihiin kan hoose wuxuu ku fiican yahay qof kale account ka ba youtube mataqaana youtube ka isticmaali karo oo mataqaana video soo gelin kara account ka adona seen password ka mataqaana email kaaga iyo mataqaana gmail kaaga seen adoo seen bo kan video ku soo mataqaana download gareen kara oo soo dhigi kara oo hadii aad qof waa macnaa youtube ka qof kale u dhiibay kana qof uu kugu shaqeyn kara like for myself hadii aad dooratid qof youtube ka hadii aad inaad u dhiibto ama video soo gasho waana u sheegtaa password kaaga iyo gmail kaaga so difference iga ma taqaan waa intaas kan macnaa dad kale ku maamuli kara adoo ma taqaan password kaaga bixin waxaad ka dhigaysaa ma taqaan tasbiix kul duwan marka waxaad dooranaa to manage my business baad dooranaysaa marka wuxuu kaliya brand new account sameeyso macnaha waxa weeye sameysu kuleya marka macnaha intaada ama taqaana youtube ku lagu la dhaceen waa inaad gmail sameey gmail waa inaad leedahay marka gmailkii baad ma taqaana backred gareyna ma taqaana gmail cusub baad sameeyaa marka magacaaga halka aad gmailka inaad ku sameysid baad tabcan baad ku qoreysaa su'aalaha kale waxa leenahay abdi nimana aan u dayna waxa weeye su'aalaha kale waxa weeye farah organic name ki weeye marka halkaan wax soo gelinaysaa gmail oo subaarta inaan meeshan asmiis balood mooy marka waxa leedahay su'aal kale abdi faarax oo kale iska leedahay abdi faarax kuzo wuxuu noo sheegay in mataqaana la qaatay mataqaana emailkan laakiin mid kale available buu mataqaana suggestion kugu sameeyay host marka it's but marba kuwa magacaaga u soo dhaw ama inaad kan qaad marka aan dooranaya ay ku qoran tahay mataqaana f abdi 6541 baa dooranaya gmail cusub baad sameynaynaa macnaha halkaana waxaa gelinaysaa marka passwordkaaga baad gelinaysaa soo marka passwordku soo tuur passwordkii waa gelinay kii koowaad kan labaadna koobi ma ogola soo inaan marka la soo gelino okay inta marka dhahdid aad baa leedahay next save baa leedahay mararba wuxuu ku xasuusinayaa mataqaanaa
متقن ايميلكاaga soo marka halkaan waxa gelinaysa numberkaaga. So marka code ba ku soo dhacay code kaas ba gelinaysa numberkaaga aan ku soo dhacayo. Tusaalka January dan doorto latankeedii tusaale weeye waxa weeye 1998 kale. Genderkan waxa leedahay male, dan waxa leedahay next waa leedahay. Aya agree ba leedahay maadaama waxa weeye mataqaana termski ku nisni aad akhbashid. Yuu ma arkana hadda marka waa sameynay email cusub ba hadda sameysanay continue baad ku sii wadaysaa. Okay, hadda Gmail cusub noo sameeyey waxa ku laabanaynaa YouTube kena saa u jeedaama hadda waa kan hadda ku dhufta meeshii sign in ta ahayd. Hadda magacaaga ku saaray emailka cusub ba samaartay F Abdi Gmailkaaga hadda aan sameynay. Bukugili marka inta aad sameysay point kale atana very important waxa weeye halkan ba soo furaysa magacaaga qoran yahay create a channel ba leedahay channel cusub ba sameynay oo YouTube channel sax halkan hadda aad magaca emailka kugu sameysan waad ku soo geli kartaa ama waad ka bedeli kartaa emailka magac kale baad ku soo baad geli kartaa tusaalan kale hadda halkan waxaad ku qori kartaa iyo kale channel sports ka looga shakeynayo kale ba leedahay tusaalan kale sports channel ba leedahay sports channel maana meeshan waxa ku qorisaa waa magac kasoo muuqanay YouTube channelkaaga weeye marka point haddii aad ka helisa ama daata magacaaga inaad u baxsanayn astaada waad gelin kartaa create waxa leedahay create a channel baa leedahay channel cusub baa sameynaysaa sports channel baan u bixinay laakiin whatever you mataqa you need baa adigu bixinaysaa magacaad rabtid saa jidama haddee YouTube-kii waa sameynay waa kana waxa weeye sports channel baa la hadda saas waxa ku tahay YouTube baad ku tahay waa sameysaa mataqaana channel kaaga marka video sidee loo soo gashaa video waxa soo gelinaysa halkaana ku dhufanaysa upload video baa leedahay wuxuu ku geynayaa mobile hadda isticmaalaysina meesha video ee ku jirta mobile kaaga buu soo gelinayaa hadii aad computer isticmaalaysina wuxuu geynayaa meelaha mataqaana computer ka laga select file baa leedahay then waxa way video weerata dabcan waa soo dooranaysa halkaas asa video loo soo gashaa hadda marka YouTube comment iyo post iyo video kulli waad ka waa samaysan kartaa because waxaa leedahay mataqaana YouTube channel baa leedahay maanta settingka waxaa dooranaysaa general marka dadka halka waxaa gelinaysaa mataqaana wadanka aad degantahay xoogaa information nationality weeye mataqaana bay'adana muhiim ku tahay meeshaana waxaa dooranaysaa fiidadeedu yaa daawan karo ilmaha daawan karo mise dadka ma daawan waa inaan kala doorato ayadana kuwan faa'iisa qodobka u dambeeya waa isaha waxaa rabaa inaan ka helo qaybta lacag bixinta halkaana maanaysaa monetization-ka baad imaanaysaa monetization-ka laba shuruudood baa lagu xiraa YouTube channel-ka in lacagta lagu furo tokaad waxa weeye inaad gaadho 1000 subscribers oo jidda meeshan waa inaad 1000 subscribers hadda waa 0 subscribers waa brand new hal daqiiqo baad sameeyay channel-ka 0 subscribers weeye waa cusub yahay kana waxaan weeye mataqaanaa 4000 oo saacadood baa la in la daawado public watch hours baa la dhahayadana marka labada buuxi saacadda hadda saa u jiifto marka dhan kale ay u jiifsato macna kunka hadduu gaaro wajifsanaysa tag buu saaraya inta waa dhaafsa tanna 4000 oo saacad ayaa dhaafsid markaas lacagta lagu furay halkan baad ka naa mataqaana halkan baad ka apply gareynaysaa that's all saasa mataqaana ayaa lagu furtaa marka YouTube channel saaxab yaala qaabkaas loo furtaa hadaa wax ku anfac ka heshay make sure in video waxa laakiin saartid.